dhaqaalaha dalka oo leeyahay Shiinaha ayaa qatar ku haya, balse markan dowladaha Soomaaliya iyo Burundi ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta amniga iyo xiriirka labada wadan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo oo u amabaxay dalka Burundi ayaa kulan waxay la qaatay ama madaxweynuhu la qaatay madaxweynaha dalka Burundi oo eerboorka kusoo dhaweeyey. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee laga wada hadlayo anfacaadan ayaa warkan kusoo koobaysa. madaxweynaha dowladda federaalka maxamed cabdillaahi farmaajo oo ku sugan dalka burundi ayaa kulamo kula qaatay magaalada bujumbura dhiggiisa dalkaasi pierre nkurunziza labada madaxweyne ee dalalka soomaaliya iyo burundi ayaa isla soo hadal qaaday dabdargelinta howlgalka ciidanka amisom si loo jabiyo dagaalyahanada al-shabaab madaxweynaha dowladda federaalka maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa sidoo kale u sheegay madaxweynaha burundi inay muhiim tahay xoojinta iyo adkeynta xiriirka labada dal oo soo jireen ah dowladda federaalka waxaa ka go'an dib u xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka afrika si ay isaga kaashadaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay wajahaan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne farmaajo qoraalka ayaa intaa ku daray labada dal in si wada jir ah isaga kaashan doonaan horumarinta dib u dhiska iyo ammaanka burundi waxa ay qayb ka tahay wadamada dadaalka ku bixiya nabadeynta iyo xasilinta soomaaliya waxaana ciidankoodu uu qayb ka yahay ciidanka nabad ilaalinta ee amisom soomaaliya iyo sacuudiga ayaa ka wada hadlay dib u habaynta dhaqaalaha dalkeenna mahad maxamed guuleed qadar oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka ah ayaa arrimaha dalka sacuudi carabiya kala hadlay maxamed ciise koona ayaa warkan dhammaystiraya dhiggooda wadanka sacuudiga iyagoo la kulmay wasiir ku-xigeenka iyo madaxa sanduuqa horumarinta waxayna ka wada hadleen labada dowladood xiriirka ka dhexeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda boqortooyada sacuudiga doctor ibraahim ibn cabdilcaziiz ayaa xoogga ku saaray isbeddelka ka socda iyo xoojinta xiriirka walaaltinimo ee soo jireenka ah ee labada dal mahdi qadar ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay madax ka socota isla wadankaasi uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka maaliyadda doctor xamiid bin sulmaan iyagoo ka wada hadlay qorsheynta dhaqaale ee labada dowlad iyo sidii ganacsiga labada wadan uu u noqon lahaa mid laga shaqeeya kobciisa himilooyinka tubta horumarinta dhaqaalaha ayaa waxaa qayb ka ah in la abuuro jawi ganacsi kaasoo ku wanaagsan gaar ahaan dhanka maalgashiga iyo dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgelinta goor dhow waxaan idiin soo gudbi doonaa warar ay ka mid yihiin shacabka magaalada muqdisho oo dalbanaya dowladdu inay digniin bixiso kahor inta aan wadooyinka la xirin maadaama caqabado badan aad dadku ay kula kulmaan marka wadooyinku ay xirmaan oo aan wax ogeysiisa la sheegin oo dhammaan dadku isku diyaariyaan in goobahooda dhan ka shaqada ay soo aadaan wahgaag markana aan dib ugu laabto warbixintii goor dhow aan idiin soo gudbiyey ee la xiriirtay guddiga ee la xiriirtay guddoonka aqalka sare gudoomiye aqalka sare ayaa sheegay in sababaha dastuurku weli qabyad u yahay tahay in guddigu uusan helin ama guddiyad u qaabilsan dhammaystirka dastuurka aysan helin arrimo la xiriira fududaynta in howshaasi ay dhammaystiraan cabdixashe cabdullaahi gudoomiyaha guddiga gudoomiye aqalkaas ayaa xusay in dhammaystirka dastuurku xilligan uu yahay mid muhiim ah hana cali guuleed ayaa warkan dhammaystiraya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka cabdixashe cabdullaahi ayaa sheegay in dowladda federaalka xooggeeda ay ku bixin doonto sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka ku meelgaarka dalka u yaala cabdixaash waxa uu yidhi caqabadaha ugu badan ee dastuurka uu la kulmayo waa guddiyada dastuurka oo aanay helin waxyaabihii ay u baahnaayeen sida qarashaadka ku bixi lahaa dastuurka guddoomiyaha aqalka sare ayaa carabka ku dhuftay dhinaca kale in gacmihii soo maray dastuurka dadaal ay soo geliyeen hase ahaatee weli aan la gaarin iyo la taaban karo waxa uu carabka ku adkeeyey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda soomaaliya in wixii xilligan ka dambeeya guddiyada looga fadhiyo inay soo saaraan dastuur ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan ummadda soomaaliyeed sida uu yidhi muddada dheer uu socdayna dhibaatooyinka haystay waa la sheegay waxaa ka mid ahayd saddex guddi oo hore ayuu soo maray dastuurka mar wuxuu ahaa 15 mar wuxuu ahaa 30 ugu dambeynna 5 buu noqday intaas waa la waday laakiin marna dastuurkii ma fadhiisan waxaana isleeyahay laba arrimood unbaa ugu wacnaa midi taa isbedelada isaga ku dhacayay weeye midna waxa weeye ma uu helin oo ma ay helin guddigu hawlihii ay wax ku fulin lahaayeen sidii loo sheegay maanta waxaan isleeyahay
فرحب بي قودهاني نورتا هاي نورتا كلك أبوه الرئيس وحي أبو مهم سنة لبعا الرمودة آد مهمها إنو هلي مدوا حفيز هي قلب كي يكون شغيل لها waxa uu gool la taaban karo Cabdi Xaashi gudoomiyaha aqalka sare uu ku tilmaamay in xilligan meel ay ku wada sugan yihiin gudiyada dhameystirka dastuurka waxaana ugu baaqay in dastuurka la gaarsiiyo ama laga talageliyo qaybaha kala duwan ee bulshada guud ahaan gobolada dalka ku sugan sidee uu hawlgali lahaayeen kunnadoodiina ay helaan taasina waa mid waxaan isleeyahay UNDP waa hay'ad UN ka u xil saaran غارهان يعني إنه لا شقي صو برلمان كا جودهانتي إيو لبده جودي الدستور كسميني وعن كل الجوين هاي إنه هذا وحي كذب بيا أي نقول أي صو إنه كل جين سكتوا بن إنه إنه دستور garab istaaga gudiyada dastuurka si guur la taaban karo loo gaaro ayaa hadalkiisii daba dhigay gudoomiyaha aqalka sare oo la hadlayay xubnaha ka socday gudiyada dastuurka ku meel gaarka dalka waxaana uu ishtilmaamay in dawladda federaalka Soomaaliya waxa taaban karo ay ka qabatay gaar ahaan wasaaradda dastuurka lagu micneeyay mashruuc aan dhamaad dalahay marka hadda mar hadii ay labadii gudoomiyana inoo sheegeen وزيركينا واسنا او شيغي صدخدود اسكو دوبن يهين انتينا كلانا انينو غان سينو او كليا ايا هرتي كلكا وحان ليهي غوليستا انغا اقلكا غوديغان كلكا حفيزك سينيني دا وحانا هنين لا سوداي ان غوديغان ديباتد هيستي دا هل قلبا روه هلي واخ كلا ما نانهين taas talabaad barki UNDP ay goosatay inay meel u heshana waxaanu siinay dhulka kulka waan ka mahadcelinayaa talabadaas UNDP ay qaaday waan ka mahadcelinayaa meel ka mid ah dalka gar ahaan maamul goboladyada dawladda hoos imaanaya waxaa lagu qabtay dhowr jeer shirar kala duwan oo looga hadlayay arrimaha dastuurka dawladda federaalka gaar ahaan wasaaradda dastuurkana dhinaceeda wada tashiyo arintan ku aadan ayay la leedahay qaybaha kala duwan ee bulshada xanad Cali Guuleed xanad Jare goobjoog FM Muqdisho ana jare aad u mahadsan tahay dhageystayaal wali waxa la socotaan wararkana subaxnimo oo goobjoog studio magaalada Muqdisho ka imaanaya goorda waxaan idin soo gudbi doonaa warbixino ay ka mid yihiin suurtagalnimada in la dhiso wadooyinka gaar ahaan wadada Hirshabeelle aada ee magaalada Muqdisho ka baxda oo la leeyahay man hadii aan la helin macquul ma ahayn wadada dib loo dhiso waxaan haynaa saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo arintaa ka hadlaya maxaa ka jira in dalka Shiinuhu uu doonayo inuu dhiso dekedda magaalada Muqdisho taas oo deyn lagu dhisayo waxaan idin haynaa warbixin arintaa ku saabsan sida lagu qoray wargeyska Daily Sabahi ka soo baxa dalka Turkiga dowladda China ayaa doonaysa in ay Soomaaliya u dhisto dekedda weyn ee magaalada Muqdisho waa dekedda magaalada Muqdisho taas oo lagu talagalay in Shiinuhu uu ku dhiso lacag deyn ah macnaheedu inuu noqon karto hadii dekedda deyn lagu dhiso in Shiinuhu uu waqti badan sii haysan doono kaluunka Soomaaliya in uu ka jilaabto gaar ahaan kanuuka nooca qaaliga ay tuunaha la yiraahdo oo dhawaan dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay in dalka Shiinuhu heshiis noocaas ah uu la saxiixday kalluumeysiga ayaa noqonaya mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidu ay ka soo hoyso dhanka dakhliga Shiinuhu wuxuu doonayaa inuu kor u qaado dhaqaalihiisa isagoo u maraya kalluumeysiga qaaradda Afrika waxaana dalka Shiinuhu doonayaa in uu kor u qaado dhaqaalihiisa laga helo dhanka kalluunka oo taasoo ah kalluun xitaa dalka Shiinuhu uusan lahayn uu doonayo in dunidan uu heshiiso kula galo kala duwan si kor loogu qaado waaxda dhanka dhaqaalaha ee dalka Shiinaha oo dadkiisu ay yihiin kuwa aad u badan waxaana marka la eego kalluunka tunaha loo yaqaano oo kaliya dunidan ay ku kacdaa $10 billion Mareykanka ah sida lagu sheegay warbixin la soo saaray dhawaan oo muujinaysay sida xawliga ah ee kalluunka iminka loo bartilmaameysanayo tunaha waxaa hodan ku ah Soomaaliya oo dhawaan xabeeda kula heshiisay dalka Shiinaha in muddo sanad uu ka kalluumeysto waxaana wadankeenu uu kalluunka ku yahay qani marka la eego oo labada dhigo gobolada kale ee dunidan waxaana sidoo kale ku jiri doona heshiiska dalka Shiinaha ee Soomaaliya uu la galay in sidoo kale uu jalaabto Shiinuhu kalluumo kale oo aad qaali u ah mashruuca Shiinuhu doonayo in dhaqaalihiisa uu kormariyo
وده كان الصومالي وحليه هاي حبتة ودر قاردن أفريقيا مركل إيجو وأنا حبتة وسرعيسة أما ودر إدرك شينا إلا هذا اللغة السومي إن وككلو مستو وحنا شينا هالسيجي إن مدة سنة ده وكسر بالعمل يس ديسمبر لابد يكون يسدي طبعا كشينه وصدر يكو دوما أقوى وين كلو كصومالي هل كان لغو دات قرية قرحان كلو كتونا oo iyo liba kaluma kale oo qaali ah taas oo lagu talagalay in kobaca dhaqaalaha dalka Shiinaha ay qayb ka noqoto mas'uuliyiinta Soomaaliya waxa sheegeen in la socon doono kalumka dalka Shiinuhu uu qaadanayo sidoo kale Shiinuhu uu Soomaaliya heshiis la ahaa waqti dheer siyaasadteena dawladdu ay ogaashay in lacago sida ugu badan milyan dollar Mareykanka ah maal milyan laga qaado laakiin Shiinaha maraakiibtiisa ayaa loo ogolaaday in ay ka hor galaan ka hor xitaa sanadka sida warbixintu ay leedahay heshiiskuna waxa uu sidoo kale cadeynayaa in ay tahay Shiinuhu in la ogaado waxyaabaha ay Soomaaliya ka qaadanayaan inkastoo warbixintu ay sheegtay in aan la ogolaan doonin 44 kilometir dhul ah oo dhanka Soomaaliya soo xiga oo aan la ogolayn kaas oo loo tixgelin inuu yahay heerka sanaha dhanka dhaqaalaha ee Soomaaliya xabtana oo 3,300 kilometer ah oo xeeb aad u dheer kana mid ah kuwa ugu dheer qaarada Afrika ayaa wali waxa ay tahay mid aan wax badan laga qaadan oo aad u dhahan tan iyo 1991 sida lagu helay dhowr warbixin oo Soomaaliya kalumeysigeeda lagu sameeyay taas oo jirtay hadana iminka waxa soo baxaysa warbixin sheegaysa in dalka Shiinuhu uu doonayo in uu dhiso dekedda weyn waa dekedda magaalada Muqdisho taas oo Shiinuhu waliba uu doonayo in uu ka dhiso dekad casri ah oo Soomaaliya deen loogu dhisayo way ka doonta in inta lacagtaasi dalka Shiinuhu uu leeyahay uu Shiinuhu ka baxo xeebaha Soomaaliya iyo badweynteenaba taas oo kaluunka si qaadan doono inta Soomaaliya ka bixinayso lacagta lagu leeyahay ama ugu dambeyl lacagtaasi u dhamaanayso heshiiska ranka kaluumeysiga ee dalka Shiinuhu doonayo Soomaaliya inuu la sii galo iyo sanad kastana lagu dari karo oo la dheereeyo karo heshiiska Shiinaha oo ku bilaawday muddo sanada qaata gaarka ah ee ilaahdo economic zone oo haa boqol oo meel ayaa Soomaaliya u samayn doonta in ay kaluunkeeda iyadu aan cidna ugu iimaan sida saraakiisha Soomaaliya ay sheegayaan taas oo la aaminsan yahay in ay suurtagal tahay qudheeda in Shiinuhu uu ka sii kaluumeysto sida dekadda ay Shiinuhu u arkaa in deen lagu dhiso in ay noqon karto heshiis kaliya ay ahay iswadaarsi dhaqaale Shiinahana uu bixinayo iyo mid uu Soomaaliya ka helayo maadaama Soomaaliya aysan haysan hanti badan oo iminka loogu dayactir ama loogu dhiso dekedaheeda waaweyn ee wax soo saar kale waa hagaagintaas ayaan ku soo koobay warbixin dheer oo Daily Sabahi ay ka qortay arinta la xiriirta Shiinaha iyo sida uu doonayo in dhaqaalihiisa uu kobciyo isagoo oo maraya ama uu sii maraya kalluunka qaaliga ah ee Soomaaliya laga helo uu doonayo Shiinuhu inuu daldasho balaayiin lacag ah uu ka sameeyo si kor loogu qaado dhaqaalaha Shiinaha oo iminka diyaar ka ah inuu sii kobco